Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo alaabtana ujeedaan. Maasha Allah. Waa pasta suugadeeda oo meatballs ah. Haddana waxaan rabaa inaa ila aragtaan saa u kariyay iyo waxyaabihii aan ka kariyay iyo sidaan u sameeyay. Daawasho wacan meel kasta joogtaan kusoo dhawaada mar kale. Halkan waxaa ii saaran biyo oo ii karkareen. Waxaan ku shubanayaa baastada ayaan marka hore hormarinayaa ina ii karta ayaan rabaa. Baastada isticmaalay maanta waxaa waaye noocan wad ujeedaan. Baastada saa u ogtihiinba way shape-yaal badan tahay, noocyadeeda aad ayay u badan yihiin. Marka adiga dookhaaga nooca aad jeceshahay aad ka isticmaali kartaa. Ina ii karta ayaan sugayaa. Way ii soo kartay, waxaan ku darayaa hal qaado oo cusbo ah. Intaas ayaan isku walaaqayaa, markay bislaatana waa isku soo noqonaynaa say ku soo baxdo. Waatana baastadii way bislaatay, kamarada ayaan ku soo dhaweynayaa saa u aragtaan. Waa ujeedaan way balbalaaratay oo way isbedeshay sidii markii hore ay ahayd ma ahan. Waa diyaar, waa miirayaa. Waxaana u gudbaynaa qaybihii kale insha Allah. Halkan waxaa igu jira waa hilib shiidan. Nus kiilo ayaan aniga isticmaalayaa, adiga laakiin inta rabta ayaa isticmaali kartaa. Waxaan ku daray kabsar caleen aan jarjaray. Waxaan kaloo ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa oo kale bread crumbs, waxaa waaye rootiga shiidan. Kan diyaarsan waad ku dari kartaa hadaa rabtidna kan guriga lagu sameeyo. Halkan waxaa igu jira qaado garam masala ah. Waxaan ku darayaa hal qaado yar ayadana oo ah dana jira. Waa filfil shiidan qaado badhkeed, huruud hal qaado. Waxaan ku darayaa oo kale chicken masala hal qaado, cusbo hal qaado yar. Intaan ayaan hadeertaan isdhex gelinayaa oon si fiican iskugu walaaqayaa spiceski hilibka. Waa kaasa waan isku soo xashay, waa diyaar spiceski hilibki si fiican ayay iskugu kay dhex galeen. Haddana waxaan u gudbayaa saan u kuskuusi lahaa. Wax yar ayaan soo goostay hilibkii. Waad ujeedaan. Waxaan ku sameynayaa marka hore gacanta ayaan xoog ugu qaqabanayaa, waan isku keenayaa, ka bacdi gacanta ayaan ku wareejinayaa suu wareeg u noqdo oo kuus uu ugu soo baxo. Waa kaasa. Saas ayaa la rabaa inuu hilibka ku soo baxo iyo spiceski iswatay. Haddana jab kale ayaa idinku tusaaya, waan soo jabiyay wax yar. Waa ujeedaan gacanta ayaa marka hore xoog iskugu keenayaa, waan kuusayaa. Waa ujeedaan. Ka bacdina inaan wareejiyo ayaan bilaabayaa. Waa kaasa. Saas ayay u wareejiyo ku soo baxay. Hilibka hadaa jeceshahay lo waad isticmaali kartaa. Ari shiidan waad isticmaali kartaa. Ani geel ayaan isticmaalayaa maanta. Spiceska aan ku darana nooca adiga aad jeceshahay ayaad ku dari kartaa. Khasab ma ahan intii ani aan ku daray. Waad ujeedaan hilibkii xabadii u dambeysay ayaan hadda soo qaadayaa. Gacanta ayaan marka hore iskugu keenayaa hilibka oo si fiican isku dhex galo. Ka bacdina waa ujeedaan waan wareejinaa. Saas ayaan wareejinaa. Ayr ayaan tusayaa. Waa ujeedaan ayr. Gacanta markay la qabsatana aad ayaa u wareejinaysaa. Wax dhiba ma lahan. Waad speed garayn kartaa boobsiis. Intaas ayaa idinku tusaya. Inta kale waan soo kuuskuusaa. Waa isku soo noqonaynaa. Waa kana waa diyaar hilibkii waan soo kuuskuusay. Haddana waxaan gudagalaa sidii aan u karin lahaa. Baankan waxaan ku shubayaa oon ku ridayaa hal qaado oo ah butter. Butter markaas hadaadan hayn subag waad isticmaali kartaa, wax dhiba male. Waxaan ku darayaa saa ujeedaan wax yaroo saliid ah. Butterka markaa hadaadan haynin subageena sixinta caadiga waad isticmaali kartaa. Labadaba haduu ku oolinna saliidaada caadiga ayaa ku karsanaysa ama olive-daada wax dhiba ma lahan. Hadda waxaan rabaa inuu ii dhalaalo butterkaas. Wuu ii soo dhalaalay butterkii. Waxaan hadda ku ridayaa hilibka saa ujeedaan. Hilibka ayaan ayr ugu ridayaa, waan ku safayaa. Kii ugu dambeeyay ayaan hadda saarayaa. Xoogaan waxaan sugayaa inuu dhinacaas hoose ka bislaado. Dhinacii hoose dabkii uu ka qabsaday waxaan rabaa inaan u rogo dhinaca kale. Hilibka waxaa la rabaa dabka inuu ka helo dhinac kasta. Waa ujeedaan dhinacii hoose saas ayuu noqday brown. Marka kulli saas ayay ii noqdeen. Haddana dhinacii kale ayaan u rogayaa. Oo waxaan rabaa dhinaca kalena sidoo kale inuu ii noqdo. Hilibku inuu waxaa la rabaa labada dhinacba saana ujeedaan inuu kugu soo baxo. Yaa labadii dhinac waa isku mid hadda maasha Allah. Wuu iiga bisil yahay laakiin gudaha zaid ugama bisla. Oo dabka ayaan ku celin doonaa. Haddana waan ka gurooyaa sidaa ujeedaanbo. Oo waxaan rabaa stage-ka kale inaan u gudubno.
intii u dambeysay ayaan hadda ka bixinayaa dabkii kama gadinayay saliidaas digsiga saliidii ku jirta ayaan basasha ku shubaysaa ujeedaan basal waxaa waaye dhowr xabo aan si yaryar usoo jaray basasha ayaan rabaa wax yar inay ii guduudato zaa'idna uma bisleynayo basasha saas ayaan ka rabaa hadda aa ujeedaan stagekan waxaan ku darayaa oo baaquligan iigu jira waa toon aan xoqay halkaana waxaa iigu jira waa huruud ayadana huruudda freshka aan xoqay iyo sanjabiil ayadana tan freshka qoyan aan xoqay intaas ayaan hadeertaan ku walaaqayaa basashii waan rabaa basashii intaan inay si fiican iskula qabsadaan dabka waa diyaar ready waaye halkan waxaa iigu jira waa tomato ama yaanyo aan soo shiiday yaanyada marka hore wax yar oo biyo ayaan kusoo kariyey markay kartayna waan shiiday saa darteed saan ayay kusoo baxday adayga ah waxaan ku darayaa marka intii iigu jirtay digsiga yaanyo shiishiid 2 qaado waaweyn waa yaanyo shiishiida yaanyo shiishidii yaanyadii iyo alaabtii kale ayaan hadeer si fiican rabaa inay isku dhex galaan waa diyaar dabka ayaan cabaar u daayay waxaan hadda ku gurayaa hilibkii shiidnaa ayaan ku gurayaa oo aan soo kuuskuusay dabkana aan wax yar soo saaray finally hadda hilibkiina waa iigu jiraa waxaan rabaa inaan sameeyo sooskii hoos ku jira ayaan rabaa hilibka in aan dhex geliyo sooskaas waxaan ku darayaa 1 qaado oo cusbo yar ah cusbada kama badinaa maadaama hilibka cusbaha daayay uu watay wax yar oo biyo ahna waan ku daray koob barkiis oo biyo ayaan ku daray si ay dhacaan u yeelato oo iskugu karaan hilibka iyo sooska yaanyada sababtan biyaha ugu darayna waxaa waaye yaanyadu ma ahayn biyo markii hore yaa waxaa la rabaa wax galayo oo dhacaan u noqda hilibka gudihiisa bislay hilibkii waa kaasa waad ujeedaan oo kusoo dhaweeyay kaamirada ma iga burburin sidii ayuu isku haystaa asoo ceeriin hadaan ku guri lahaa yaanyada intaan kuuskuuso uu burburi lahaa sidaas darteed yaa wuxuusan igaga burburin shiilitaankii hore waay halkan waxaa igu jira waa kabsar caleen aan soo jarjaray korka ayaan ugaga shubayaa waan ku walaaqayaa kabsarta hilibku ay bisiliyaan yaanyadii wax walba spices kalena kuma daraay ama caraf because hilibka spices ayuu watay kabsar iyo toon iyo waxaasna waan ku daray iyo sanjabiil halkan waxaa iigu jira waxaa waaye cheese aan soo xoqay grataga ayaan isticmaalo afka ugu yaryar ayaan ku xoqay cheeseka meatballska aad ayuu testi ugu yeelaa hilibka shiidan dabka ayaan hadda u gaabinayaa daboolna waan saarayaa waa isku soo noqonaynaa suu ku soo baxo insha Allah saa ujeedaanba waa diyaar dabka ayaan ka daminayaa hadda waa kaasa waa hilibkii sooskii cheeskii wax ka maqan male cheeskana kuma walaaqin because lama raba in la walaaqo in la isku soo qaadaa la rabaa cheeska iyo hilibka sooskii waa ujeedaan cheeskii uu saaran yahay haddana waa saaf garaynaynaa halkan waxaa iigu diyaarsan waa saxankii baastadii ayaan ku guranayaa kabacdi waxaan ku ridayaa hilibkii iyo sooskiisii oo iswatay iyo cheeskiina meesha kama maqna waa alaab yar oo casri ah waa baastadeeni iyo suugadeeni oo dib u habays lagu sameeyay oo la casriyeeyay waa diyaar saa ujeedaanba waan soo kariyay waan soo guray wax meesha ka maqan malahan saxanku waa full waa maasha Allah baastana saa hore idinku sheegay nooca rabtaan ayaad u karsan kartaa dheer macaroni nooc kale dhuub kii adiga markaas dookhaaga ah halka waxaan ku soo shubtay baastadii waaye salarka halka iigu jira halka waxa iigu jira qajaarkii ukuntii meatballkii meeshan iyo cheeskiisina waa kana korka ka saaran waxaan filayaa inaad ka hesheen meel kasta aad joogtaan daawasho wacan ka bogasho wacan haddaad ka hesheen like ta saar channelka haddaad ku cusub tahay gacmo furan ku soo dhawow fadlan subscribe stay tuned inshallah waxyaabo badan oo kala duwan oo la casriyeeyna way noo soo socdaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh